الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معاشر الأحبة دردارنك في سورة الأنعام إلهي مسلمين توكلها اللي إني وحيا وبضا نسك إلى عليان وإلهي كحران تنمي وطبا وويل هيد بين كتشرني وحانا سوغارني ميتك أفراد وإلهي ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن أيضاني وحالا ديه كرا صده مرحلة إلى ذا مرحلة كوبادي وإن أن لورد وأن وحا حنودن فواحشت المضو قار وازيل يراهدين فعلا زيندو فواحشت يكمتها سيدا قرآن كبشيري لكن انت فواحشتا محيتها إلا قارين الذنوبتن واوين عقاب كدران دقن حمدا ان لغا هادلين waxay tahay horta dhawaan shahiida la isu diiday ha samaynina layna ma oran waxa la yiraahdo dhawaanina agteeda ba ha marin waxa hadaad ka aga dhawaato oo ku meereysato marka dambe waad ku dhici hadithka nucaan ibn bashir nawaqiha wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqashubuhati فقد استبرأ لدينه وعرضه نك كبر فقادة بنان كوا كمرة دين دسوا وبد بعدا ومن حام حول الحما يوشك أن يقع فيه نك كوا ريجا يستا كم يا ريستا هذا عن قيل وما له لو قيلون على فريسته مركض ما لانت وقادي واتين هذا عن وحب حدين لكن كوا وحدون على صاحب لطه الله شاكيسته ما نك دم وحب على حدي لأنه بدقري درس بدين تيبو كوي على هذه أنا أذوق حمانة السمين ما يأتي راهه وخمر جاني جم عبه لكن ميسك اللي جو عبه يبارك اللي جو عبان إسكا فري سنة أنا تشوس يشاهب أن عبي وهل كاس أن كشة كيرون قلب كسفر دي أتي راهه مركه هري قرمون كذا كنت بيجي عادي بكون نقن مرك الله بعد أكفر دي كذا كنت بيجي عادي بكون نقن مرك دم بينه يكون دول دوشنا عادي بين نقن إن العبتنا وعقلك أسرنته واحد كم يا رئيسته عربت وحيت ترى كثرة المساس تذهب الإحساس واحد مدك كل حشرته درين كسي عبسي دي ساكا يا راضة واحد من مركوه الرئيسات عرقته واد دا ديد ماذا إن أتكلتش وقت على ربا لكن هذا درس لنا نقاطه سبحان الله وحي رادين درس كا مرنا واد كد دين تا والله يابتا مرنا واد كد ضيعتا مرنا واد كدرتا مركز دم هذا قاعد نافور دريه صدرت هذا في رسالتان dadkii dib ka bilaabay xumaha baa inta badan ka badiya dadkii hore ugu sii jiray qurunka muddo dheer la soo noolaa dhuluubta qurunka dhuluubta dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ilaahay ha samaynina ina ma dhihin ee wuxuu yiri haba u dhawaanina asbaabteeda ha samaynina meesha lagu sameynayo ha tagina dadka sameynaya ha la saaxiibina ha ku agameeraysanina rajay iyo damac iyo hunguri inaad samaysaan iyo agahood yaan idinka gelin si aad bannaankii mare maradii si geed ma qabsadaad u noqoto bannaanka ka mara isaga fogaada haddaad kaba fogaata wixii aad ka badbaadaa laga yaabaa laakiin haddaad aga meereysatood ku dhex jirtaan oo aad ku wareegaysataan oo aga marmartaan ninkii xoolaha meel mamnuuca aga daajiya xooluhu way u dusaan beerta way galaan laakiin haddaad beerahan la diiday kaba fogeyso xoolaha meeshaad ku raacayso dee neefba ma galo uma dhaco naftuna waa sidaas naf iyo shahwo iyo shaydaan macaasida waa la jeclaysiiyey haddaad ku agameeraysata way dabaalan sa darteed marka u horeysaba naf iyo shaydaan baa ku jiidan kara fawaaxishtana waa dhaqan shaydaan iyo dacwo shaydaan weeye haba agmarin oo ha u dhawaanin oo ka fogaada isaga fogaada ilaahay subxana wa tacaala fawaaxishtu waxaa la yidhaa dembi kasta oo sharcigana ku xun dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanna ku xun baa la yidhahdaa wax kastoo sharciga ku xun dhinac fawaaxish buu ka yahay laakiin culimadu waxay leeyihiin aayadan waxaa looga jeedaa isagoo sharciga ku xun waxa akhlaaqda iyo damiirka wanaagsan oo dhanna ku xun baa la yiraahdaa ama erey la yiraahdo afa ka baxa ha noqdo ama fal la sameeyo ha noqdo ama naf la xiriiro ama maal la xiriiro ama sharaf iyo dhaqan iyo asluub wanaag la xiriiro saa darteed baa qur-aanku in badan fawaaxish ku magacaabay dunuub kala duwan zinada markii laga hadlayay faaxishaa lagu magacaabay ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه فاحشه ذنب فول حنا وي وي وشرعي اخلاق دبا كحن
saa darteed baynu wada garanaynaa rag iyo dumarba xumaanta zinada iyo qofka lagu yaqaanaay inay qof sharaf beelay oon sharaf lahayn uu yahay, laakiin markay sharaftuba qiimo yeelan weydo buusan qofkaa ceeb lahaanaynin. waxaa ka mid a liwaadka ama daboolanimada ama khaniisnimada oo nabiyullaahi luud qoomkiisa uu ku lahaa ataatuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun, idinkoo arka miyaad waxaa sidaa u fool xun ee u dhaqan iyo akhlaaq xun ee u dhibiya caafimaad xun baad samaynaysaan. mar wuxuu lahaa maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, ilaahay uunkan intuu soo abuuray cid idinka horeysay lama arag, xilligaasay soo bilaabatay. laakiin markay akhlaaqdu dhimato iyadii baa noqonay caadi, qofkii la yaabaa lala yaabaa. markay akhlaaqdu dhimato ee xishoodku dhinto ee damiirku baaboo oo diini xumaato, qofka waxa xun la yaabayo baa laleeyahay waa dambaysaa weli, weli ilbaxnimo maadan gaarin, weli lamaadan qabsanin, weli lamaadan jaanqaadin, waa la qabsan doontaa baa laleeyahay. waxaa lagu magacaabay fawaaxishta intaa waxaan ahayn oo fara badan, bukhliga iyo xoolihiood waajibkii iyo meeshii mudnayd ku bixin weydo adiga oo hayana, waxaa lagu magacaabay fuxshi shaydaanku u amro. ilaahay markuu inoo sheegay inuu sadaqada iyo waxbixinta iyo dembi dhaafkay leedahay inoogu yeerayo, wuxuu yidhi shaydaankuna wuxuu idinku yeerayaa, yacidukum bilfaqri buu idiin ballanqaadayaa, wayaamurukum bilfaxshaay, wa arrin foolxun buu idin amrayaayo ciddii xaqa waajibkaa kugu lahayd, infaaqa iyo masaariiftooda dadkaa ilaalinaysay, muslimkii guud wax ku bixintooda, meelihii khayrka wax ku bixintooda oo dhan, oo bukhligaa faraha badan, oo wax waajibkii aad ka bakayso, oo dadkii waxtarkoodii aad ka bakayso, oo intii baahnayd waxtarkoodii aad ka bakayso, buu shaydaanku ku farayaa. fuxshigaa lagu daray bukhliga waajibaadkii iyo ummaddii iyo diin iyo dadba waxtarkooda kaa hor istaaga, xoolo jacaylkaana fuxshi baa lagu magacaabay. haddii bukhligu marka intaaba inta uu dhaafo uu naftaadiiba gabasoo dhima oo adoo xoolo jeebaha kaa buuxaan intaad ku qadayn weydo ood ka cashayn weydo ood ka qunican weydo suuqa aad gaajo suuxdin la dhaxdo oo xoolihii aad haysatay intaad meel ka seexan weydo garoonka bannaanka boorka lagu ciyaaro kubadda aad seexato adoo la xoolo ku bakaynaya aan la'ayn ee kaa buuxaan adoo haysta ilmahaagii ubadkaagii ay tuugsadaan soo foolxumo ma aakharana ku weyn akhlaaqda iyo xishoodka iyo qiimihii iyo shakhsiyadda iyo damiirkana ku foolxun bukhligu marka saa darteed meel xun buu ku gaarsiiyaa gaalnin buu kugu ridaa bal dhiig inaad daadiso ood wax badan ku dhacdo waa idin geeyaa nabigu waa kila iyaakum washuxa faina shuxa ahlaka man kaana qablakum bukhliga xoolo jacaylkan faraha badan iska ilaaliya ummadeedii ka horreeyay halaagay muxuu ku sameeyey xamalahum calaa an safakuu dimaahum inay islaayaan oo mina minankii kale jeebkiisa waxa ku jira soo dhac yidhahda xoolo jacaylkii buu idin gaarsiiyey hadda se uma socoto umam iyo shucuub inta lagu duulo oo dabka la saaro meesha dahab iyo shidaal baan ka rabnaa laleeyahay xamalahum calaa an safakuu dimaahum waay aakhiru zamaankana dahab baa laysku layn doonaa waa ka nabiga yidhi kunkii ruuxba hal qof baa badbaadi doona kuwaan islaynayana waa ogyihiin mid walba raje wuxuu ka qabaa halkaa qofee badbaaday inuu noqdo naftiisana waa haligayaa ummaddana waa halaagayaa laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil saa darteed buu bukhliga iyo shuxiga iyo xoolo jacaylka fara badanna min alfaxshaai buu ka mid yahay dunuubtaasoo dhan diin iyo dhaqanba ku xun akhlaaqda wanaagsan ku xun oo dhan baa ilaahay yidhi walaa taqrabu lfawaaxisha ha u dhowaanina maa dahara minna wixii bannaanka loola soo baxo wamaa batana wixii qarsoonaadee lala dhuunto inna hoos baa loo sameeyaa waxaa ka mid a tuugadii waa la xadaa waxaa ka mid a zinadii mararka qaarkood laakiin aakhiru zamaanku meelo badanna hadda way gaartay waxay gaari doontaa bannaanka in zinada lala safto meelo badanna hadda way ka jirtaa oo bannaanka lala saftaa train stationadaad ku mari kuwa samaynaya kuwa gidaarada la taagan baad ku mari war waa sidee haddaad tiraadan adaaba lagu qabsano waxaa laleeyahay waad ka nixisay xurriyadoodii iyo fasaxoodii baad meel kaga dhacdaa lagu yihi adaa lagu qabsanaya waxaa loo dabaaldegayaa maalinkii khaniisnimada loo dabaaldegayaa qofkii wax ka yidhaahdana xuquuqulinsaankii buu meel kaga dhacay baa laleeyahay dabaaldegyaa loo samaynayaa dunidoo dhan baa laysaga imaanayaa
ciidamada loo diyaarinaya dawladda cun qabtay loo saaraya umada loogu duulaya maxaa dhacay khaniisnimay diideen waay dad waaweyn oo dunida shucuub madax ka ah oo mujtamaca bini aadamka hadda qadarin bay ku leeyihiin la yiraahdo yaa intay soo duulaan ay wadamo yimaadaan baa kow waxay kala hadlayaan khaniisnimada hal ogolaaday kala hadlayaan halkaasay akhlaaqdu maraysaa markaasa markaa dib u akhrida qisadii nabi Luut iyo wixii dhacay iyo waxa maanta yaalla badalkiisa cajaladu dib inay u soo laabanayso nabi Luut dadkiisii qoladii wuxuu ku yiri ataatuna alfaahishata wa antum tubsiruun ma waxan foosho xun baad la imanaysaan idinkoo arko ujeedo garanaya aynakum lataatuna arrijaala shahwatan min duuni nisaay mar kalena wuxuu yiri ma rag baad wax ka dayaysaan bal antum qowmun tajhaluun qowmun musrifuun qowmun caaduun maxay yidhaahdeen waxay ninka waa in waddanka laga masaafuriya maxaa yeelay waxaan uu iska riixayaayo waxaan waa foolxu yihiin buu leh dhaqanka iyagiibuu wax ka sheegay hidaha iyagiibuu wax ka sheegay xuquuqda iyadiibuu meel kaga dhacay xorriyadaydiibuu taabtay akhrijuu aala luutin min qaryatikum luut iyo dadkiisa waddanka waa in laga masaafuriya maxaa sababa innahum unaasun yatataharuun waxa aanu dabaalanayno ba iyagu iska ilaalinayaano war waxaan dhaqan xumada naga ma geli bay dhaqan xumo u arkaan annagu waa nadiif baan ka nahay bay leeyihiin saas darteed waddanka ma joogi karaan maxaa yeelay kanay sameeyeen kanay meel kaga dhaceen soo tii un maaha wax hadda socda tii un baa soo noqnoqonayso ilaahay baa hore inoo yidhi atawaasow bihi war miyay isu dardaarmeen bal hum qowmun taaquun dad xad gudbay oo xuduuddii ku tuntay wey nafta aadamuhuna waa un aadamuhu waa aadamihii dabeecaddu waa dabeecaddii duniduna waa dunidu markuu kibro wuxuu awood leeyahay inbuu la kibraa maahane qaab dhaqanku waa isla midki fawaaxishtaa faraha badan ilaahay si guud wuxuu inoo yidhi waa dhaqan shaydaan shaydaankaa dadka ugu yeera innamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaai wa an taquluu cala allaahi maa laa taclamuun xumaha iyo dembiyada foosha xun dhaqan xumada akhlaaq xumada buu idin amraa midda muuqatee bannaanka lala taagan yahay innagu qaybaynu ku jirnaa oo fawaaxishta dardaaranka xigaayay mid ka mida oo innaga soomaali dhaqan inoo ah baa la sheegi doonaa kuwa kaloo fawaaxishta ka mida waa inoo dhaqan waa bahalka caleenteen bannaanka la wada taagannahay baa ka mida ee maandooriyaha iyo waxyaabaan nooca khamriga ka mida la mida lama yaabno madaxdeennaa cunta madaxdaa lagu casuumaa dunida nin baa wuxuu dhihi jiray meel ummad darooga lagu casuumo madaxdoodana lagu sharfo qolyaha qayilaa la arkay darooga cunto madxa quud awliyana mararka qaarkood la yidhaahdo inta sharab madaxda iyo dadka mas-uuliyiintana lagu maamuus caalamka kale markii meelo la tago darooga iyo maandooriye laysku maamuusa waa laga xishoodaa innaga qolyahan horgal u nahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo dadka lasoo dhaweynayaa maandooriyaha lagu maamuusaa fawaaxishta ay ka mid tahay bannaanka loola soo baxay marka dambe waxay gaartaa fawaaxishta iyo xumaatadu markay sidii qowmu Luut noqoto qofkii la yaabaa lala yaabaa weli lamaadan qabsan baa lagu leeyahay weli maadan la qabsanin waa la qabsan doontaa in lagula qabadsiiyaad u baahan tahay weli maada waad soo gaari doontaa adigii baa lagula yaabi hadda markaan kiya joognana fawaaxishtan muxaramaadka laaluushka ka mid a dhaqanka hadda kiya ninkii la yidhi laaluusha la qaadanin isagaaba lala yaabi xagad ku nooshee baa leeyahy waddankanaad joogtaaye halkan ma joogtid waxaa ka mid a beentan faylasha inooga wada buuxda hadda ninkii la yidhaahda sbonsor baan gelayaa yurub baanan u dhoofayaa beenna faylka ku qori maayo isagaaba lala yaabiba waxaa la leeyahy kan weli wuu dambeeyaayo weli baadiyihii kama soo xaroonin baa la leeyahy adigiibaaba lagula yaabi qowmu Luut keliya ha la yaabine markii naf la dilo oo reerreer laysugu duulayo oo haddana qabyaaladan maamul goboleedyada xuduuda qabiiladan cusub laysu laynayo ee county county halkan degmada laysugu laynayo een ku maalka ku bixinayno een shararka ugu qabanayno fawaaxishta maa dahara minha wey waxaan oo dhan maa dahara minha fawaaxishtii ka mid ahaydna way buuxdaa wamaa batanana inta qarsoon baaba in badan ooba qarsoon oo soos loo sameeyo weli innaga zirada iyo xatooyada iyo acmaal saas oo kaleeta namiimada iyo isku dirka iyo qayqiibada iyo xanta iyo fawaaxishtay ka mid yihiin
eray bay noqon kartaa, ficil bay noqon kartaa. Arintaasaa ilaahay inaga reebaya, arintaasaa inaga xaraantinimaynaya. Adduunkana dararkeedaan ka nabadgelaynaa, aakharana cadaabkeedaan ka nabadgelaynaa. Inta yaryara inaga dhacda kuwa haddaan iska daynana, daynteedaasaa dembiga yararka laynoogu dhaafaya. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة دتك اسكدا اي ذنوب تنواوين يوكيو فوشح اسكدا اي لكن كوا يريركا يكدا عان إلهي الدنب دافك يسو واسع وي ذا انت اي دايين بعد دنب الله قد عفيا مرك إلهي سبحانه وتعالى حق الله نقوها نونيو ذنوبتنا الله نقحف ديو مردارا كان واكوي النبي عليه السلام khaatamkii nabiga shaabadii soo saaran oo ka qoyan buu geeriyooday sida Cabdullaahi ibn Mas'uud oo sheegay radiyallahu anhu warda aynu ilaalinno ku dhaqanno dunuubtan fooshaxun iyo dhaqan xumada in muuqata iyo in qarsoon maran iska dayno اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم لمنا رشدنا وعذنا من شرور أنفسنا اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا اللهم أصلح دنيانا التي فيها معاشنا اللهم أصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة